جامعه اديس فرعي ده مقالده برعي وحي هوتل كدوري مقالده برعي كو قبطي ارديده كلا دوني وح كبرت جامعه داسي خطبه قيمه بدن اسلام مركزنا كو سابسنيد مهمه اي لهدهي بيدو او كميده جيدد كفر كدوريس كاي هبد او ليهن بلشه درر سوماليلان اي وح خطبه داسي سو جيدنيس دكتور انجنيت ديكارلو او كميده دخاتير تواوين عالم كاي اسلام مركزنا باريد كو سميساي مهمه اي بيدو لهدهي سدو كلا قابب كلا دوني لوغه فايديسن كرو بيدو وح ويان وا وح لباد كو خيغا خولها نول اي Soomaaliland soo saarto ee run ahaantii dalkeena lacagta soo galiyo weeyaan run ahaantina waxa u baahantay in aad loogaado maxay tahay beeyadu sidee baynu ilaashan kareynaa beeyadeena sidee baynu magaranaysaa business-ka Ilaahay inagayna siiyay iyadoo magaranaysaa wadamada ugu waaweyn ee dhirtaas ay ka baxday inagu aanu nahay guud ahaan dunidiiba ay ka dhamaatay dhirtaas oo maanta aanay jirin waxaan doonaynaa inaynu markaa ogaano oo aanu ilaashano oo aanu magaranaysaa ku tala galo in wax badan ka ogaano geedkeena asbarakeysan geedka beeyadu markaa waxa weeyaan oo ka baxa meelaha sare ee ku yaala buuraha dhaadheer ee Sanaag oo runtii la yiraahdo xalmadow geedkan la yiraahdo beeyadu waxa weeyaan waa geed run ahaantii diimaha oo dhan diimaha dunida ka jira oo dhan bay ugu yaqaanaa geed barakeysan oo dhamaan waa geed ay ka sameeyay dhammaan dadka dunida oo dhan inay u adeegsadaan wax muqaddas ah tusaale ahaan diinta Islaamku waxaan u adeegsanaa inaan ku fuuxsano waana fuux uga dhigana masaajidadeena sidoo kale dadka kristanka waxay ku isticmaalaan kiniisadahooda buddhismka ayaguna isticmaala hinduismka isticmaala Somaliland's frankincense trade challenges choices and sustainability so as a researcher I began working here in Somaliland 6 years ago and at that time I came to do an analysis of the supply chain as I understand many of you are business students and so you understand what a supply chain is. Well, we came 6 years ago and started to identify where does frankincense come from and how does it get to the West? Where does it go? I'm still focused on that. I'm still looking at the supply chain. And at that time, we recognized that there was an issue with a fair price being paid to Somaliland harvesters. So I've been very concerned with the issue of fair price to harvesters and landowners, and also in developing international markets for the resins. madaxweynaha jaamacadda Addis Farcee ee magaalada Burco Professor Cali Ashuur Hassan oo isaguna halkaas hadal kala duwan ka soo jeediyay ayaa waxa uu mahadnaqay Dr. Anjanita iyo sidoo kale ardayda kala duwan ee jaamacadda isagoona taabtay faa'iidada uu leeyahay geedka beeyadu lecturekan ama muhaadaradan la inoo galay waxa ay daaran tahay muhiimadda uu leeyahay geedka la yiraahdo beeyadu waxa halkan ku aragnay oo la inoo sheegay ama aan horeba ogeyn geedkaas inuu ka baxo runtii buuraleeda ee gobolka Sanaag sidoo kale waxa caawa inoo in badan oo inaga mid ah runteen ku cusub in geedkan uu yahay geedka aan oran karno Somaliland oo kaliya ayuu ka baxaa hadii laga tag waayo meelo Puntland kamid ah iyo laba saddex meelooda caalamka kamid ah oo tirayr oo kooban ka baxdo waxaan ogaanay caawa oo sidoo kale runtii meesha ku jirta in geedkan uu khatar ugu jiro in uu wax weeyaan yaraado ama uu waxyeelo la soo gaadho ama uu tirtirmaba marka loo eego sida loo isticmaalayo waxaan u mahadnaqayna marka hore dadka barnaamijka gacanta ku haya ee beeyada leh ee ilaashada ee ilaa in wiligood soo ilaalinaya ee ka soo faa'iideysanaya runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa waxa leena siwada oo beeyada runtii ka shaqeeya oo weyn wada leenahay waa hanti ummadu iyo qarankooda leeyahay si fiican uga faa'iideysta ugu dambeyntii waxaan rajaynaynaa amaan runtii ay u soo jeedeen ardaydan ee halkan fadhida qiimaha la hadiradan leedahay runtii niyad galiyaan isku dayana inta awoodooda in ay sidii beeyadaas u sii badan lahayd ee looga faa'iideysan lahaa ee dhaqaalaha dalka wax weey qayb weyn bay ka jirtay loo sii kobcin lahaa ay qayb ka noqdaan gabagabadii ardaydii kala duwaneed ka faa'iideysanaysay khudbadan qiimaha badan ee ku saabsan faa'iidada geedka beeyada iyo nidaamyada kala duwan ee looga faa'iideysan karo ayaa waxay su'aalo kala duwan halkaas ku weydiiyeen Dr. Anjanita Di Carlo wa Khalid Bakayle Fogaanaha Goxorta Star TV Burco